suduwaha dhanka siyaasadda ee Mareykanka u qaabaysan golaha amniga ee qaramada midoobay Ron DeHunter ayaa isagoo qudbad ka jeedinayay kulanka golahaasi waxa uu ka hadlay xaaladaha xaaladda Soomaaliya Master Hunter ayaa ugu horeyn ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee dawladda federaalka gobolka gade ee koonfurta Soomaaliya wuxuuna sheegay in talaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo weecineysa dhaqaalihii loogu talagalay amniga ciidamada militaryga dawladda Soomaaliya sida siyaasadeysan loogu daadgureynayay looguna dagaal gelinayay gobolka gado ma ahan mid la aqbali karo waxayna taasi weecineysa dhaqaalihii lagu heshiiyay ee loogu talagalay hawlgalada amniga ayuu yiri isduwaha dhanka siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan golaha amniga sidoo kale Master Rodney Hunter ayaa carabka ku dhuftay in mas'uuliyadda ciidamada dawladda iyo dawlad goboleedyada ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab waxa uuna sheegay in la ilaaliyo isku dhac labada ciidana lana soo afjaro khilaafka dawladda dhexe iyo Jubaland sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ciidamada dawladda ay ka wadaan degmooyinka gobolka Gado isla markaasina khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jubaland uu ku dhameeyo wada hadal iyo deganaan waxaan madaxweyne Farmaajo ugu baaqaynaa inuu soo afjaro duulaanka ciidanka dawladda federaalku ka wadaan gobolka Gado isaga iyo madaxweynaha Jubaland Madobe waa inay xoogga saaraan wada hadallada iyo dib u heshiisiinta ayuu yiri isuduwaha arrimaha siyaasadda u qaabilsan Mareykanka ugu dambeynba Ron DeHunter ayaa carabka ku dhuftay in sanadkani 2020ka Soomaaliya uu yahay mid adag isla markaasina laga rabo inay wax ka qabato barnaamijka deyn caafinta u diyaar garowga doorashooyinka soo socda iyo inay Amison kala wareegto amniga Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka telefishinka caalamiga Star TV.